kulanay soo qaban qaabiyeen wasiirka wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Lagu heshiisiinayay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay tuulooyinka Deymo Same iyo Mandheere ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Kulankan waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmadan Jowhar, iyo odayaasha labada dhinac iyo siyaasiyiin ka soo jeeda labada dhinac ee dagaalamay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe, Cusmaan Maxamed Mukhtaar Axmed Meere Makaraan, iyo mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaana labada dhinac ay ka dalbadeen in wixii dhacay lagu xaliyo gogol nabadeed. Dib u heshiisiin kasta oo la sameeyo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in tan ay noqoto tii ugu dambeysay oo wax u tarto insha Allah. Waxaan leenahay in mudanyaal ku soo dhawaada, waxaan rabaa in intaas aan ku daro in odayaasha isxilqaami ee isugu jira Soomaalida ka soo jeedo deegaankan degmada Jowhar, magaalada Jowhar si gaar ahaan. Gebigeyn qof maamula iyo qof mas-uul, qof xildhibaan iyo qof guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo iyo dhammaan akhyaartiina meeshaan wada fadhino inaan ka shaqayno dadkeena siday u caafimaad lahaayeen. Maanta mas-uuliyadda annagayna joogtaa, shalay kuwa joogta, berina kuwa kale joogaysaa. Waa inaan marka annaga aan ogaano maanta waxaana joogo inaan annaga aan maarata maanta aan meel gaarsiino dadkan maslaxadoodana aan ka shaqayno. Waa arrinaa labada dhinac inay dhegahooda furaan si wanaagsan. Waan ognahay muddo badan ay soo naqnaqatay xaaladdan in laysku dayo, in la dhameeyo laysku dayo, in la dhameeyo laysku dayo. Haddii aragta xaaji lagu huuri oo lagu rafaadi oo lagu dhibaatoodi, waa xaaji duqumin laga falaayo, dad aqli leh xaaji laga falaayo, ma lagu daalo. Marka bacad dhammaan intaas oo sano xaajada ay socotay oy dhammaa waysi, maantana ay xaalkan soo gaartay oo maamulkii gobolka kii degmada madaxdii Hirshabeelle ay u heelan tahay sidii labadan tuulo laxdooda isla xalaaga samey lahay. Xildhibaan Dahabo Suusu oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xubnaha kulankani soo qabanqaabisay, ayaa sheegtay in beelaha walaalaha ah looga baahan yahay in dagaalka ay joojiyaan. Walaalahay intii la warami kale waa la warami, guddoomiyaha si fiican u hadlay, wasiirkan waa iga dambeeyay. Waxaan leeyahay walaalatii nima adduunkay taala, aakhiriba taala, horta tanaasulna anii laga helo. War haddii lasii jiijiid waa jiid, ma haddii la yarayna waa yaraana. Kalka waxaan leeyahay warka ha yaraado, tanaasulkan ha badnaado, aanu isku sabarno, walaalatii nimadana ha la fiiriyo. Nabadaana danta noogu jirta, beerihii biyo yaalaan, meeshii wax yaalo male. Haddii isdagaashiin intee loo kala orda, intee loo baxa, maxaa la cunaa? Waa rafaad iyo rasi iyo baahi abaara ima hayso. Ha la joojiyo xabadda walaalatiin, walaalnimo ku heshiiya. Tolkii idii yimid soo dhaweeyo. Dadkan gogasha idin fidaan waa maamulkiini soo dhaweey, annaga xamaraa idinka nimid, idinka madaxiinaan u nimid. Walaalihiinana waxaa runa sharaftiin iyo walaaltinimadiina, sharaftiina dhowra, sharaftaina dhowra. Walaaltinimo ku heshiino anakoo nabad oo faataxda marno, qosida dheelayna tuuladiha u noqono. Maxamed Cumar Ciimoy, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in dagaal uusan wiil ku dhalan, waxaana dhinaca kale uu sheegay in loo baahan yahay in dagaalka ay joojiyaan ayna yihiin dad walaalo ah. Dhul nabaad guuri oo hadda la qabsaday maaha. Abka dadkan waa deganayeen. Maxaa keenay in maanta la isku dilo? Maxaa keeni waayey in garaadku u shaqeeyo? Maxaa loo heli waayey caqliga saliimka ah inuu shaqeeyo? Imisa maanta dhimatay? 12 la mariyaa, mise beena sheegayaa dhulkiina waa yaalay. Haddii lagu sii socdo inta inta gabadhada sii dhimanaysa, dhulkiina waa yaalay. Caqli miyaa kaas? Walaalayaalow, caqli ma ah. Waxaa loo baahan yahay caqliga inuu shaqeeyo. Kan wax dilaya muxuu u dilaa? Kan la dilaya muxuu u dhimanayaa? In la isweydiiya loo baahan yahay. Waxaan leenahay oo aan leeyahay walaalayaalow, masaalixadda ummaddan maanta isxilqaantay ee ay u istaagtay, haddii aad tihiin reer Mandheere iyo Deymo Same, waxaan dhihi karaa hal tuulo isku yihiin, dhihi karaa maadaama hal juf ay yihiin, wax kala baxsan maba jiraanba. Xaqa allahana tuso, xaqa allaha idin tuso, hal isu tanaasulo sida hadda laga dhawaajiyey, hal isu tulqaato. Dhibkan dhacay talinteedii iyo xalkeedii iyo ka gungaarideedii idinkaa la idinka rabaa.
أبوكر علي عدابة أبوكريري ورباهين تسيتي مقالة جوهر.